قدومي كحيانك قبل كمرو تشي حسبك معارض كي وضاني ولي وما انت ورباهين تلاها اللي يي هيا سيادة ووري قدومي هاو روسيا سيادة كهلا عبر فسور أحمد إسماعيل السمطر يورو كيسا كواسو الشقين اي دي ديه قوان كي اي سو سارين قد دي سحلقان تي بي لها بباريقا مقالة برعيس لماركانا لقو حالين يا خلاف في سياسة هاو تشي دي سين لغبط دور الشيسة سارة وحانو يري سيدي دي الله تنسى نضوط بقران كتمريد السبالان عدو كوها سيدي دي الله تنسى نضوط بو قدول او قران كو قلبو كساري سيدي دي الله تنسى نضوط بو سن اي وابي سومالي لان ميل كستو وشو احمد سمعال سمتر احمد سمعال سمتر هذا الكيس ما تانو حانو اركان برورتي المدي حاس كين اهي ومقب احمد سمعال سمتر انو ما انت سمال لان ساقل لفتي سون استيحو يهي وحان لي احمد سمعال سمتر رمتي ولنا قوي هنا أو بروفيسورة أبتلو رمتي أنا وهي أنا شخصيا وحن لي أبت أحمد سمعال سمترو سيدي ديال لاتن سنضوط قرن كي أدورن كي إيه توري ديال نبر كي كلاد عيسي هاو غوطرين هادي مكالي أو هاي صورونين ما أنتو قرن كي تمولي دي سمال لان داو عمي اسكبر راعي واحد دوري سي واحد أورورو waa lagu dhigayaa ururadii waa la qabanayaa ururkaaga ku tartan nasiibkaagu wuxuu ku siiyana qaado waxaad ahayd ninkii madaxweyne qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo doortay oo Allaah xafido daahir yaal kaayn ninkii ku yiri wuxuu ahaa accident president buu ahaa madaxweyne shil ku yimid buu ku tilmaamay daahir yaal kaayn oo codka jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda ku soo baxay والدونيس كويمد بركة كنت أنا وحن شعلة هاي أحمد إسماعيل سمطر إن أنا نبرة دي هراء وغارسيا قرن كتشمولي ده سمال الآن إن أنا نبرة خلا وقطرين ولا وكسر شدة ديجا أنا قواني تالو ديجا أنا عقل قطليو يعني عروض شتلينين ديجا أنا سكالة أو نرشيب كسمال الآن عالم كده هذا يتهاي شريتان كده هذا يتهاي قرني بده هذا يتهاي isku haynta dalka iyo dadka haday tahay gobolka ku suntan ee awdal ee Soomaaliland hooyada waa ka soo jeeda waxaan aaminsanahay inaanay aragtidiisa kula qabin reeb horame waxaan anigu isleeyahay ha isku dhirrin cidda isku dhirrinaysan u garanayna isku dhirrin adigu waxa tahay ownership ha iska dhigin marti wixii aad qaranka dib gaarsiisayna qodhay xarada dib kala ugu dare Axmed Ismaaciil Sabatar inuu qaranka dambi ka galay oo runtii dhabarka ka toogtay oo uu dhufay soo galay oo dhib badan soo mariyay waxay noogu filan wuxuu carabkiisa ka oran jiray go to the maxaa loo oran jiray YouTube Google garee Axmed Ismaaciil Sabatar Google gareeya background-kiisa wuxuu oran jiray isaga isku marqaati furaya wareysiyadii BBC-da uu ka bixin jiray kuwa saxaafadda ka bixin jiray ficilada uu qaadi jiray haddaad aadan adigu yareyd oo runtii aadan markaa qaangaar ahayn anagu raggii runtii markaa jiray baanu ahayn raggii BBC-da ka dhigaysay jiray baanu ahayn raggii meel kastuu Soomaaliland u galo la socday baanu ahayn muwaadiniintii dhalinyartii jamhuuriyadda Soomaaliland calanka ku barbaartay ee ku aqliyeysatay baan anagu runtii ahay maantana doonayo inuu wax ka noqdo marka Axmed Ismaaciil Sabatar wixii uu geystay waa iqra kitaabag baanu leenahay waxaan jeclaa inaan is xusuusinin ummadda wixii Axmed Ismaaciil Sabatar geystay waxaan jeclaa inuu ayar iskaga tartamo garoonka loo furfuray anigu Axmed Ismaaciil Sabatar runtii shakhsiyan uma necbin deegaanka ka soo jeedana waa deegaanka Soomaaliland iska leh waana ninkan madaxweyne qaran oo la doortay ku tilmaamay madaxweyne ku yimid shil marka anigu waxaan leeyahay oo adeer aanu dhaliishan aan jeedinayo ay tahay uun Axmed Ismaaciil Sabatar maanta uu og yahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland culayska saaran hadday siyaasi dibadeed saaran hadday gudatay saaran dagaalada laascaanood ka socda og yahay isqabsiga dhexdeenu og yahay khilaafaadka wixii ay keeneen buu og yahay marka waxaan doonayaa Axmed Ismaaciil Sabatar inaan isku dhirrin halkii magaalada Saamato kale uu ka dhaqaaqay ninkii loo jiray Cabdirsaaq Khaliif oo inaga intii isu keen ee KC-yay dabeetana wuxuu noo soo galay dhexdhexaadintii la dhexdhexaadinay mucaaradka iyo maxaafidka uu ku jiray Cabdirsaaq Khaliif Garaa Ismaaciil uu ku jiray labadaan ninba waxay ahaayeen basaasiin waxay ahaayeen munaafiqiin ku dhex jiray ergooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii ogaadeen in maanta Soomaaliland kala qaybsan tahay oo iyadu cadow isku noqotay bay taar direen telefoon bay direen waxay la hadleen G21
waxayna maantay ugu liidata Soomaaliland inuu kala tuuri kara Axmed Ismaaciil Samatar waxa diidanahay godkii uu ku dhacay Cabdirsaaq Khalif inuu isaguna godkaas oo kala ku dhacaan uga digaya waxaan leeyahay ha noqonin munaafaq Soomaaliland ku dhex jira ee waxa noqotaa muumin Soomaaliland ku dhex jira oo dhisa oo dhaqa kana tartan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tartan oo waxaad u tartantaa codka dadka dadweynaha ka tartan horta anagu waa ruux dadka horta way nagu dhaliilaan jabada saarteen anagu jabada maana saarin runtii jabada waxa ka dhidhiday uu qaabkii dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland uu la dhaqantay mudaharaadkii 12kii August oo dadkii la laayay iyo qaabkii siiriga ummadii siiriga wadatay ee arsaasta la dhacay ee dadkan ka dhidhiyeen dumarkii suuqa dhexdiisa lagu tumanayay ba ka kacayn ragii nolosha xiniyaha laga saaray ba ka kacayn marka dawlad iyo shacabkeedu iska horyimid ba ahayd wax mucaarad oo shaqo kula haa ma ahayn dalkan inay dawladda ka jirto waxa weeye waa inay cidii gardanan dawladdu talaabo ka qaadaa reerkay doonto ha noqoto qofku doono ha noqdo anigayga idila hadlay ha noqdo macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 1